با سوالات فرپنن ایسکه ویدینه یین سیده گرمه ایا سی که گرسنه یا گرمه ایا لمانه یرنه یا گرمه ایا بلشد سوماریه دو که که هر دقاقه یا گرمه ایا گبر کله اکتی سکه سوموقه نیستا یه دو سیگه دو اکفردیو اولی با یوتیوب کله دادهی نیستا قبط ریاک شکنه یه دو لفتگه دو قبل بحل که قاده نیستو و سوالات که فراه بدن لی امودایی کودن بیستی کوده هم بلشد سوماریه اسودین یین حتبا الى مانتا أرنت براها بلشادة قبصتي إلا ليه يهي سيكي مهركي سيأيه دعي وچعو كسيي مرمبا مسوا بيل مسمنا والوي أرنتا سياني نيهي أوليبا حكو سالسان أني لو ذاك دونا حتي أنا هيد ذاك رسالة حسكر يسيدو كلاوحان نيهي متر هير برعا أيام مانتا وحا أمغلي إن سيكي مهركي سيأو دعي او قبر لقاح لكتاي او اللمانة هلاي كدبنا نكاس او انو مالين ايينو قوز كدن باكو هايي ايا هادا اللا كفتانا كو توسكو صوتو لاي سيكي او طلو نحو يري هادا اللا داس ايان ني هايي او ان دون ايان نلو وداقو يسيدو اكلا هادانو نهيبا هادا والدا تيفي طلو ميانو هبال يينينا مسوانو كقابسانينا اسلامو قال كان حاكي سدن بي اياد كقبقون دون تاي فرسان تاينا موقال كينا قودة قالين لابا الرموت ايان كاعو السنية مركو هولي انا كانال كال سبسكرايب سارتو هاتي اد كو عصب تاهاي موقال كان مركو كسو قارو لايك تا اد كو توجيسو سبل شك فرابادانا سوماليا دو كالي اي موقال كانو هور لغو اما ايو اركان ارنتا لابا دان كاعو السنية وحي تاي ادو يدو وا وريكتو ادو هاتا العافي ما قبتو قف قلو حانو السنية تيري اكسونو هذا درك سنتهاي قف كلو باهن أيها ترى هذا الفرح سنتهاينا قف كلو مروجي سن أيها ترى هذه هبينكي السن راح على أصلحته قف بعرفات كل أحد هبينكي أرنت أرنت عن دون يينا أنا نيشي جا واحد تهاي وارن على دوجا نحدون تان أول بحبنا هالشركة تيسوها للسن بلي المقال كان لسه ده جيسو آسي aligo abu iyo hooyo aan safar u saaray ayaa xanuunka gaarigu la dhacay gaariba la dhacay labadoodi iyagoo deela 4 saacadood 5 saacadood meel hayga maqan ayaa geeridoodi lay keenay askoodi markaa naxdintii aan naxdinta aan hay ayaa xidid kamida wadnaha wax noqdeen sidaas aan markaa ilaahay amarkiisa inaan ba markaa ay caawisay ورجل جبوتيا إن أنت ساي عوسو إذا ماذا فرانسيسكا جبوتي إيجيسي كواسا مركا إداوسي كواسا مركا قلتينك يقول سمي بيتري غاسنا ودنوه كحري كوراكي مي إنتا أدى أركي سنبور نداني يوحان نوابر ماها وح يعني ناترال ماها وبر بر كاسانا وحا كوسكرينيا adapter kan wadnaha ku xiran kan wakii sare kan wakaa ku sareeya ee ila shaqeeya hadda b2 butaani en b2 gna de wuxu ku dhamaanaya ila z ayu ku dhamaanaya intaasna waato wanta diyaad arkiisan adaptarka gudaha wadnuhu ku xiran yahay bitirka ama bitirki sare kuna wuxuu caawinayaa garaaci bitirka ayuu caawinayaa xaaladda socodkana dibma socon kariyo hadan socdo weynan ka isticmaala oo oksijiin ahaan aanu isticmaala oo taasan naqas markuu qabto anuu soconayaa inta isticmaalaya naqaskii caawinayaa si uu soo baxdo tan kalena waxaan u sitaa inan temperature aan ku eego ninkan aad aragtaan ama odayga waayeelka maalmaan maaha kamid ayaa waxa loo soo sheegay hooyadii aabihii oo dhintay adduunkan qof walba wuxuu ugu jecel yahay waalidkiisa naxdintii uu ka naxay waalidkiina dhinteen geerideedii ayaa wadnaha xididada kamid ay ka dhigiraahdeen wadihii ayaa markaa guuxba laga waayay kadibna
waxa loo geeyay dhakhaatiirta Faransiiska ee ku taala ama deganba waddanka Djibouti. Wadihiisi maadaama uu shaqaynayn waxa ay u geliyeen baytari. Baytarigii uu geliyey muddo yar ayuu imika ku noolaa, welina waa kaasii nool, laakiinse baytarigii waa gabaabsi oo waa eber dollar. Xilligii muddadii loogu talagalay ayaa soo dhow, taa micnaheedu noqonayso marka baytarigaas istaago inay naftu ka haadi doonto haddii Ilaahay aanu u gargaarin. Markaa waxa uu baahan yahay inuu dhakhtar qabto. Fadlan laba xaalamid samee, haddii aad awooddo wax u dar, haddii aanad waxba awoodinna u duco Ilaahay darti u duco. Gacmaha sare intaad ugu taagto wada waa yeelaado kale ahe, Ilaahay darti ugu ducee. Mahadsanid. Aynu ku bilowne kolle waan fahmayaayo dhagahaya aynu taagane, waxaana leedihiin muxuu hadalka nagaga silcinayaa daakin arooska iyo meherka siikee naga soo daa. Bulshada Soomaaliyeed shaqsigan loo yaqaano siikee aad ayay u jecel yihiin, weliba guurkiisana aad bay u danaynayaan inay gabadh ka soo ag muuqato oo kursiga uu fadhiyo ay dhinaciisa soo fadhido. Ma garan kara sababta loo danaynaye. Haddaba waxaan inii hayaa warkiiyo xaqiiqa ah. Mid ka mid ah oo ka agdhow siikee ayaan maanta wacay waa saxaabtiisi, waxaanu ii sheegay inaan weli meherkii aanu dhicin aroosna hadalkiisa daa, laakiinse weli hawshii arooska iyo meherkooda gacanta lagu hayo oo toddobaadkan soo socda meherkooda uu hilaaci doono oo gabadhaas ay noqon doonto marwadiisa, waa haddii Ilaahay u calfee oo riyadooda u rumeeye. Laakiinse ninkaas waxa uu ii caddeeyey inaan meherkii weli dhicin iminka, laakiinse qabanqaabadiisi lagu jiro oo labada faamiliya labada qof ka soo jeedaan hawshii ay ku jiraan iyo halkii ay ku kulmi lahaayeen meherkuna ka dhici lahaa. Maadaama qofku la yahay hadiya jeer waxa la yidhaahdaa labada qof ee ismeersanaya haddii ay yihiin laba qof oo aad u fudud, meherkoodu si fudud ayuu ku dhacaa oo waa qarba qarba ayaa laga dhigaa, sheekaduna waa ku dhufo ka dhaqaaq. Laakiinse labada qof ee ismeersanaya hadday yihiin laba qof oo aad u culus, miisaankoodu sarreeyo, arooskoodu waa culus yahay, mugdi ayuu soo jiitamaa oo dhinac walba aroosta iyo meherkooda ayaa bilo qaataba. Markaa waa in samirkeeda la yeeshaa hawshii meherka iminka ayuu gacanta ku hayaa. Insha allah meherka haddii aad hambalyo u hayso iyo haddii aad hadiyad u haysaba waad la sugi doontaa oo taageero mugiyo miisaan leh ayaad kala duldhici doontaaye. Annaguna haddaanu nahay baahda Waridaha TV, la sugu mayna xilliga meherku dhici doone. Maanta ayaanu ka sii faa'iidaysanaynaa oo halkan aan ugu hambalyaynaynaa siikee iyo marwadiisa noloshiisa ku soo biirtay. Waxaanu leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca mabnahuma aw birkhayr, idinkuna aamiin daahiya hambalyada iyo ubaxyadana u soo daadiya weliba. Sidoo kale waxaan inii hayaa arrin aad u kaftan badan oo aan ku qosli doontaan. Inkastoo muuqaalka yar ama kilibka yara ninku soo duubay xuquuqdiisa aan anigu halkan la wadaagi karayn oo uu igu dhagayo maadaama ninka odaga isku kacsannahay, waa nin dhalinyaro oo reer Burcaae. Qofku idinkoo isku kacsan haddana hadal kaftan hadduu yidhaahdo kolle bini'aadan baa taa waad ku qoslaysaa. Ninka dhalinyarada ee reer Burco waxa uu maqlay in siikee uu mehersaday gabadh markii uu baraha bulshada ku arkay ilaa maanta, ilaa xalaytu oo weliba aaladda TikTokka si weyn uu qabsaday meherka siikee mama garan kare sababta aaladda dhalinyarada isticmaalada aaladda TikTokka iyo Instagramka ay arooskii meherka siikee ay u danaynayaan. Ninkan reer Burco ayaa markii uu maqlay waxa uu yidhi waxa uu soo qaatay maamahadii ahayd meel aan doonayo roob maygu helay oo calaashan nin aan doonayay meel aan doonayay maygu soo dhacay oo aniguna ma ka faa'iidaystay. Waxa uu yidhi wax badan ayaa siikey uu reaction sameeyey oo weliba marka hablaha heesaa qaadayo uu reaction ka sameynayo iska daa midhaha iyo muusiga iyo muuqaalka ay duubeene xitaa jirkooda ayuu reaction ka sameeyaa buu.
sidaa darteed maanta waxaan ballan ilaahay ugu qaaday buu yidhi. Marka gabadha isagu sida dhinaciisa soo fadhiisto ama arooskiisa aan daawadaba, inaan gabadha uu guursaday aan reaction ka soo sameeyo oo dhinac walba aan uga wareego, maryaha ay xidhan tahay wejigeeda ku sii fogaan maaye. Markiiba waxaan isweydiiyey alla ninkaas ciilka u qabaa weyna oo talo ninka siike nin dhibaatale maahay muxuu ninkaas ku maagay. Isku soo wada duuduubo, waxaynu eegnaaba waa arooska iyo meherka siike iyo marwadiisa cusub ee hawada soo geli doonto. Adiga sidee ayay kula tahay arooska siike? Ma ku faraxsan tahay? Ma soo dhowaynaysaa? Ma ka qaybgalaysaa? Ma u hambalyaynaysaa? xaalkaagu waa sidee markii aad maqashay? Commentiga igu dhaa muuqaalkana sii sheer garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa.